حقوق الدمر كاللغو لها بالله ترنا يا عاوي إذا دعا الرجل زوجته ننكو هادو حاسكي سوية دعوت صدوق ويرو فلتأتي نبي هاوتي ما دبوري هذه قرب طايا يصدق يلا فدي يعني هاسوك عدو هاوتي ما دو دنتي ساو شكت وإن كانت هبت شكتو صبنو على التنور فورنضا بها كبستي عن شريد بهدوبيس هذا علماء التنور نبي محوها القبصة دي وغايو وحلق الضمر أوه البدني وحلق هوينيدو أوه البدنتا أوه لنتا أوه مشغوش بانتا يوي wax kan shay haysan ma jiro haday meel jileecdo waxa ka gubanaya kibistii dabkii baa leefaya waa in isheedu iyo gacanteedu iyo faraha waxay kula isla jiraan way halkaas uu nabigu qaya gaarsiya ayadoo xanjariid dubays oo birta dabka u saaran tahay ama muufadii foornada ay ugu jirto ama rootiga ugu jiro foornada ee tanuurka haduu ninkeedu u yeero ha u timaado halkaas uu suuban gaarsiya rawu tirmidhi والنسائي وقال الترمذي حديث حسن طيالسي واوري ابن ابي شيبه واوري حديث واوريان اذن waxay kaga mashquul kartama jiro weey maxaa yeelay waa iniga soo sheegnay asaga ugu xaq badan gabadha ninkeedu aabaheed buu ka xaq badan yahay hooyadeed buu ka xaq badan yahay cid kala dhibar marka hadii ninku hooyo iyo aababa ka xaq badan yahay cid kala miyaad dhiman cid kala ma dhimano laakiin dumarka soo waxay aaminsan yihiin ninka iyo والدك وحق بدن هي والدك عتقبته ما جرتو لا سعود هذا ومساله اجماع ان زوجك وكحق بدن هي لبدا والد مركه دمرك الله مري حديث باكو يمد خارج الصحيحين حلي صبنا عليه الصلاه والسلام بدا دقر كنا تحسينيان gabadh baa aabaheed ba xanuunsaday markaas ninkeeda waxay ku tiri والدك بحنوسنه إيه فصح أنصاب بحنانيه أنصاب مرليه مركاسو لما ما بحيسد بس كصبرتي دقي بقيريو ذي وحيت ربا إيه فصح هذا إن المرليه والحنون كسو حكوا قاعد يدي دي بلان جناسيس كقيب قولوا مركا أنكسو تكذا آب ما يورالك كبحميسد reerkaadii carruurtada dhaqaaqi maysid duqi baa sida lagu xabaalay hawshu markay dhammaatay iyo maalinta nabiga u timid waxay nabi allow aabbahay baa xanuunsaday sayigaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo uu ii diiday waa iskaga dulqaatay duqi baa tii alla ku timid inaan janaaso ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqday duqa ku soo tukatay waa iska sabray bal ka waran badri zawjay hawshu sameeyay nabi wuxuu yiri aabaha Allah u naxariistay oo janno ku jira waxaana jannada lagu siiyay adeecida aad zawjada adeecida aad yeesheeda ku amar saydin waxa aabaha lagu janneeyo lagu naxariistayba bitawaaciyatika li zawjika yeelida aad yeeshay زوجك يدل قاطي أباها لو جنّي وجنّا كهلاي وحيسويس إن لجلد دق عضيق علم ترى لجلد دق يسويس وحاول يصير في عم بادية شيء أباها وحلقون حريست صبر كذي مقل كأب مقاشد ودق ودنات الزوج كذا روايتك قال كل شيء يعني مركي كنت النبي الله إن أباها يسوس سلام ويدي ذي أطيعي زوجك زوج كذا عداء إن أنا كسوت كذا يديدي زوج كذا عداء كدمنا والنبي وحولنا حريست أباه لو دم دافي هوش أصلا يصدرتين مركن نكون ميل وين محن منك هذا خاص اللي قال يا مايا شرعهم محينك هو حقوق أسيسي كلا دمبين بيربطا فير إسلام والإسلام بيربطا قولوا ونوس دومين بيربطا هدي الله السنادو محد الصومالي ذو laba qoor la qalcays kama deyso qoor geel ma ku wada jiri kara 20 halaad laba qurbuco isla kuma hayn kartid laba rito isla kuma hayn kartid kuma jiri karaan waa la kala baxaya dad dunyadan waa inay kala dambayso xayawaankan xataa ogaa inuu sinaado aragtee laba orgi hadii ari la isku keero habeenka arigu nasan maayo seexan maayo qayba banaanka bari kadib ruwaagu layn boodka iska daadin hayawaad taqaanaa nabigu wuxuu doonay عليه الصلاه والسلام sharaacadeennu reer degan oo kala dambeeyo isma qalle
kurayga aad dhashay markuu xoogu soo gaangaareen nagaf noqdo tabar galo hadduu bilaabay hadalka ku soo celiyo odaygay wax ka dhex tolan iyo wiilkiisa si loogu dhex jiro ee islaanta ugu dhex jirtay saantu naftu qabo waaga dama tolkay gaari duqayda soo faragelin meesha wiilka la hadli odayga la hadli waaga dama inuu wiilku carray u badan tahay meeqa waagan xirta niman aabahoodu soo caydiyay xirta noogu yimid kutubta nala dhageysan jiray la soo fudhiyay yani dadku haddaysan kala dambaynayn wax soconaya ma jiro gabadhu markay ninkeeda u sabarto adeecdo ilaahayna ku raali galaysa jannay ku helaysaa ma aha xumaan ee waa wanaag dariiqada islaamka kuwii garab maray waxay hayaan soo weydiiyay adduunka reer yurub reer galbeed hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan u noqonno 1960 u noolaan jirnay ma dhagaysatee North America ka taaganta doodaha ka socda idaacadahooda doodaha ka socda waxaan rabnaa waa in loo noqdo sidii loo noolaa 1960 ilaa 70 wixii ka dambeeyay fasaadku bilowday dhahay maxaad ahaan jirteen rag iyo dumar kala soocan kala dambeeya caruur iyo wadaad iyo odayga dhalo iswata reer wada socdo meel tagay ma jiray dhan waan burburayba aafan ugu horeynin waxaan aad ku haysaan horumarka waxaan rabnaa in loo celiyo 1960 idigu maxaa rabtaa kuwii guriga ka baxayoobay ee ilaaha waxaan hormaynaba hal weyn ya tubtu naciliya leh idigu waxa leeyahay hore noo wada waa yaa bogta hore noo wada aad isu ilaaliya